السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا شعب الصومالي تستوسا نقطة وأنا صومالي ودير تي في على آلة وأنقصوا قادنا برنامج ذا وعي جرينتا أمنية النبضة. عاوة إن شاء الله وحنقصوا قادنا برنامج كنا محاكي ما كان على مسار كأحمد مدوبي أن وافق سنة شروع دلك أن وافق سنة سمر كاسنا محو برشيد الصومالي جبلان دقان وهر سيدي كرا لبعتين تهلس سلاك يا كو ما كانت شعب جبلان محاسن لنا هذا بدلان جبلان محاسن كتا حالات قدام بيسي waxaan wareysanaynaa mid ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed isla markaasina laftiisu ka soo jeedo jubooyinka hoose ee runtiina ah muwaadin xildhibaan aad u mudan isla markaasina ah xildhibaanada aad iyo aad arrimaha wadanida ay ugu fugtay waa ku soo dhawaynaa xildhibaan Jesow si toos ah waxa ugu jirta Soomaali Wadani TV waa ku maasantahay casimada saan naga aqbashay ku soo dhow barnaamijka si toos ah ayaad bulshooyin Soomaaliyeed ee Norway joogta iyo caalamka oo dhan ay ka daawanayaan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله والسلام يا دمان هو هاي ورياشة ملكي رياشة تيفي هو هاي سومالي ودني هي شعبك هو هاي دقن هالكاس استيفي وكوية لنوروي دمان تيوائدين سلام يا إلهي سبحانه وتعالى أي نوع فتينا كلنا إن شاء الله وأنكم ما سنتي حرير كذا لسوس ما يسين وأنا نوع هذا الله عز وجل ما سنت اللي بانه وحن جعلنا نورت مركور صديق وما سن وقت قد غالي كان زي وحتى اللي بانه درمتي أرمها حساسية آدي آد هو والله أرمها ودني ده دلك دفاعي سا حدودي سا إيه من نمط الصومالي تك آد والله أطير رم أنت وأنكم ما سنتي ما دام اللي بانه ده كم موضح اللي بنا الصومالي أعطاي ويلي بنا اللي راه أعطاي هذا كم علينا وحن جعل عليه حالة جبلان إن أضحوقة وديا أتكوري حالة جدا بيكسو سيدي إيو فالوين هاد لفتي برها بشو اللي كسو قري وما رح صومالي أو كسو هاي ودك مقام كسري كسو غوطي لغاية هو إن سمال هيلين أما إيب لغاية هو إن كسي فول ليين محاكي ما كراس ليدا بروح عمنا فافاين كوبر عمنا كسي صدقو ماسر سؤالش هذا عند أصول الله تورت مركو هو الرئيس وحارب الشعب كصومالي الملك سيجوا عن أقويان إنتي يدرت كمحوا جبر كسوجي ربا قبل أن تبقوا نغنو إلا إي وقت يلعبوا كن يلعبوا يتوان كي يكو يتوان كي ما qaabka ay ku timid iyo qaabka dhulkaas uu qabsaday een wax yar ayuu noqonayaa waa garti een sida aad la socotiin xilligii Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ee madaxweynaha oo ahaa wasiirka kaashaaniga waxa ahaa ninka la yiraahdo professor Gandhi wasiirka een muxuu ahaa kaashaaniga ee Kenya waxa ahaa Yusuf Haaji labada shakhsi waxay go'aan ku wada gaareen muxuu ahaa in dhulkaas jubooyinka oo markaas shabaab ay haysteen axmed oo shabaab kula dagaalamay oo markii hore ay shabaab kula ballameen inuu xukunka jubo uu aado mid wareegta ah oo muxuu ahaa amiiradiisii oo ka tali wareegta laga dhigo ay ku dagaalameen oo looga adkaadiyo iyagana jubooyinka la geliyay meeshaas kuwa kulmay runtii qaab qabiil ayay meeshii abaabulkeeda ay ka bilaabeen waxay tageen suuliyiinta aan sheegay Itoobiya ayay tageen Itoobiya markay tageen Itoobiya waxaa markaa kelinka shanaad oo ay shir ku yeesheen qabdaha joogay nin ayagana ay qaraabo yihiin ayaa madax ka ahaa Cabdiley waxay ku gaareen markay in ahay madaxweynihii hore ee kelin shanaad waa gartay aad dahar waxay ku gaareen marka in muxuu ahaay Gambaleelka ah halow Gaarisa halow Jigjiga halow Kismaayo in la yidriyo Gambaleelka waa u yahay Gambaleelka waa yeeray laakiin maxaa ka iman karo lama dhihin shacabka Soomaaliyeed degan maxay samayn karaan lagama hadlin markii ay Kenya ay isku soo abaabuleen
ay soo kaxaysteen ciidamada Kenya wasiirkii muxuu ahay Soomaaliya xilka laga qaaday isaga ruuxiisa damac ah musharaxnimo inuu deegaanka qof ka qabanayo isaga qabsanaya isaga uu noqdo uu hamigiisii kale urur la yiraahdo Azania ayuu sameeyey. Ururka reer Cambodia iyo Azania ayaa ku loolamay, waxaad moodaa in looga adkaaday Azania looga adkaaday Kenya ay taageertay ururkii reer Cambodia oo ah midooda markaas uu haysto ninka la yiraahdo ilayna isagana ninka la yiraahdo uu aad iyo aad ciidamo u dhisin oo New Greece oo muxuu aad u tiro badan haystay waddanka Soomaaliya oo dhanba qalqal gelinayay markii xoogu muxuu ahay madaxweynayaalkii markaas dalka jooga ama Sheikh Shirif ha noqdo ama Xasan Sheekh ha noqday mar walba markii arrinta siday u socoto la dhaliyo ciidamo New Greece la yiraahdo ayaa xuduudada inta soo galo Soomaaliya oo dhan qalqal gelinaya cabsigii sameynaya markaas madaxweynayaalkii markaaswixii markaas jira intay qarannimada ay baabayleen alcamuum maxamuud aabul cumarka hadda meesha ku xiran iyo tigre oo ay aad saaxiibo u yihiin oo gabra hormuud u yahay waxay ku gaareen in deegaanka qaab qabiil lagu qabto weliba anigu waxaan qabaa in is ilaahay dadkaas badbaadiyey ciidamo ugu yaraan 20,000 oo niyo boliis ayaa loogu talagalay in meesha lagu daadiyo oo dadka deegaanka lagu barakaciyo lagu xasuuqo ayay muxuu ahay go-aankooda ahay laakiin ciidamada Kenya oo soo galay iyo niyo boliiska ayaa isqaban waay si kastaba ha dhacdo dadka ilaaha badbaadiyey wixii dhiman kara waa dhinteen ninka la yiraahdo magaciisi muxuu ahay axmed oo wuu qabsaday deegaankii meesha marka uu qabsaday axmed oobe waxaa isla markiiba madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u magacaabay inuu noqdo bare saabka ama gudoomiyaha gobolkaas jubbada hoos marka ma la haynin gada inteeda badan xor ma ahayn meesha la yiraahdo jubbada dhexana hadda ayba xor ahaynba marka waxaa markaas la xoreeyay waa magaalada Kismaayo oo taarketka awlbeed marka magaaladii Kismaayo ayaa gudoomiye looga dhigay caga jugleys badan iyo tahdiid badan doorasho beenna uu samaystay xataa dadka hadda muxuu ahay dad isaga ahl u ah oo in la tartamo uu tala galay waxoogaa ama maadi aqoon ama muxuu ahay diniyaba dhisnaa oo uu ka mid ahay Sheekh Shakuur oo ka mid ahay Professor Gandhi dadkaas doorashadoodii awood ciidan oo muxuu ahay xadlaafa oo axmed oo daacadu ah ayaa seejisay muxuu ahay inay xilkaas ay qabtaan si kastaba ha noqoto shacabka Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay in qaab dib barakicin ah lagu qabsado ilaaha badbaadiisa aanan aaminsanahay haddii hadda kadib ay kasii badbaadaanna waa ilaahay mahadiisaan dhihi karaa horta marka ugu horreysa meesha sidaas ay ka dhacday baarlamaankii 9-aad waa tuu diidi qaabkaas qabshada noogu muuqata in isqabiilaysan yahay noogu muuqata baarlamaankii 9-aad buu diidi totalmente waan diiday laakiin madaxweyne Xasan Sheekh oo dhinac kale wax ka arkayay oo islahay ama uu dagaal sokeeyey kuu dhaca ama uu dadka deegaanka ciidamadaas miyuu boliiska oo faraha badan loo soo galay waxyeelada ka badataa yani waxyeelada ka badataa waxyeelada markaas jirta ama waxyeelada waa gartay waxyeelada markaas jirta ama ay sii badataa ayuu isaga uu arkayay ma isleen isaga dadka deegaanka lugooy isma uusan lahayn marka taas ayuu hadana uu sii jilcay baarlamaan go-aankiisii uu diiday waati axmed uu ku qalqaaliyey inuu madaxweyne meesha uu ka ahaa laakiin aan dadka la xasuuqin xasuuqa sidiisii uu sii socday ugu dambeyntiina waxa waaye waa markii ugu dambeysay madaxweyne Xasan Sheekh dadka ka hor yimid ee ciidamada iyo militariga in isku dhaf lagu sameeyo diiday oo hadda heer 2 hour oo qorngeel la isku madeeyay muxuu ahay axmed isaga ciidamada iyo bc ciidama oo kala fara badan oo qabiilaysan wata oo ogolaanaya markii in awoodi lagala wareego oo ciidamo qaran soo gala meesha oo ciidamo qaran soo gala bravo qaran soo gala ma ogolaanayo marka heer waxay gaadhay wasiirkii gaashaandhiga faqi oo xabsi la dhigo heer waxay gaadhay
adigu muxuu ahay madaxweyne xasan sheekh suucaan waayo heer waxay gaadhay markii ugu dambeysay madaxweyne xasan sheekh iyo isaga ay kukala tagaan, adiga haddana heshiis yaro lasoo dhooloobay Itoobiya la geeyey ayaa haddana laisku afgartay. Heshiiskii Itoobiya waxa uu dhigayay in dekadii eelaboorka ay soo wareejiyaan uu diiday haddan, ayadoo sida la siiyay daba lalaalayo madaxweyne xasan sheekh dhammaaday dowladnimada curyaamiyey. Si kastaba ha noqoto, hadda ayay taagan tahay nimankii tigreegii meesha qabsadayna hadda waa la socotaa. Dad badan ayay waxay u qorteen qaab jaajuusnimo ay u qorteen, oo uu kamid ahaa Axmed Kaan uu kamid ahaa oo kamid ahaa muxuu ahaa saraakiil badan oo hadda Jubbaland ka shaqeynaysa kamid ah, ayay qoladii Tigreega ay ciidamaysteen oo ay jaajuusin ka dhigteen. Hadda maanta markii isbeddel uu yimid dalka Ethiopia oo isbeddelka yimid ay arkeen qaladkii iyo muxuu ahaa deegaanka khaladka laga galayo iyo dadka deegaanka khaladka laga galayo ay arkeen qoladii jaajuusinta ay markaa Tigreega muxuu ahaa rejiimkiisa la shaqeysanayay waxay u wareegeen dhinaca Kenya ay u wareegeen oo aan isku haysano dhul iyo deegaan aan isku haysano. Hadda moogtahay foto waxaa la yiri waxay ka imaan jir waa ka imaanayaan nimankan dhaqanka iyo shaqada ay yaqaaniin ayaa oo jaajuusnimadaas iyo gumaysku hoos noolaashaa. Marka si kastaba ha noqoto, waxaa aniga oo sharafkii karaamad u hayo dadka muxuu ahaa deegaankaas is ilaahayga badbaadiyey. Hadda maanta jaariska jira waxa weeye jaaris la dhihi karaa dadka deegaanka, qoomiyad kasta shanta beer oo Soomaaliya wax ku qaybsato way degan yihiin meeshaas. Axmed reerkiisa wuu degan yahay, muxuu ahaa waa la kala badnaan karaa, waa la kala yaraan karaa, laakiin qaabka muxuu ahaa wax loo maareeyay ayaan wax sax ahayn. Discrimination laguma samaynayo. Waxaan rabnaa wixii qaladkii muxuu ahaa awoodboobka ah in la saxo, in nidaam xalaal ah oo dadka deegaanka ay isku urfiyow yihiin laga dhex sameeyo. Dadka dembiga galay sida Axmed oo kale iyo shakhsiyaadkii la shaqeynay ay garsoorka iyo cadaaladda hor yimaadeen ilaa dad ay dileen oo hadda ninkii ugu dambeeya oo isbeddel doonka ay ku dhaawaceen. Anigu waxaan leeyahay waxa weeye isaga iscaleyma saara xal noqon mayso, qof isaga iscaleyma saara xal noqon mayso. Axmed iyo gruubkiisana insha allah cadaaladda way didhimanayiin. Madaxweynayaalkii sharafta lahaa ee mudnaanta lahaa ee qiimaha badnaa ee dalka soo marina waxaan leeyahay war wixii dhici kara waa dhacaan, waa ogtihiin waxa idinka qarsoon ma laha meeshaas. Maanta idinka oo muxuu ahaa isle siiba xisbiyada hogaaminaysa Axmed kaligiis cod idin sii maaya, shacabkii codka idin siin lahaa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 a
hadda la dhigi karo kaarkiisa inuu gubtay, ma la dhigi karaa inuu marsanayo ama uu isticmaalayo madaxda hore ee dalka horay asaga sida xasan sheekh oo kale oo hore shaqadii abyaa sheekh shariif oo asagoon ognahay inay dhibaatadii kala qabsatay iyo heerka ay kala gaareen in maanta iyagii la isticmaalo oo magacooda lagu baabiiyo oo casimaad loo fidiyo ayagoon aqbalaan, maxay keeni kartaas saameynta keeni karta maxay tahay? Aadan waan u fahamsanahay. Waxaa jira dadka soomaalidu meelo badan ay wax ka arkaan, madaxweyne Xasan Sheekh waa ogyahay axmedo wuxuu ku dhigay inuu dowladdiisii ay ka shaqeyn wayse oo shaqsiga ugu dhibka badnaa uu yahay waa ogsoon yahay. Laakiin haddana soomaalida waxaad tiraahdaa cadowgiisu waa saaxiibka. Waxaa laga yaabaa maadaama dowladdan hadda jirta iyo madaxweyneyaalkii hore xogu aad moodid sida madaxweyne Xasan Sheekh ay xulkuf u dhexayso oo qaabka ay dowladdan hadda waxay u wado asan jeclaysanayn madaxweynihii hore inuu isleeyahay dimuqraadi israaciyaan muxuu ahaa saaxiib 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 la noo. Laakiin waxay dambi ku tahay
shacabka dulub laga galaya iyo dulub laga galaya shacabka deegaanka waaye. Madaxweyne xasan sheekh waxaan leeyahay caruurtaas dib u laq dadka deegaanka muxuu ahaay berito kusoo dooranayo shalan aad madaxweynahooda ahayd muxuu ahaay ulax uuto axmed waa shaksi asaga is caleey masaare doorashana waa itaqaana. Haddii maanta axmed sida muxuu ahaay waa laygu doortay uu leeyahay madaxweyne xasan sheekhow ad oo aan si toos ula hadlay haddii maanta sida uu leeyahay axmed waa laygu doortay berito hadduu farmaajo yiraahdo waa laygu doortay cidda ay dibayso jidka xun isku fulmaya kow oo siyaasadan rajo fiican ka qabo waa adig. Waxaan leeyahay axmed lama dooran qaabkaas annaga doorasho uma naqaano. Madaxda sharafta leh ee dalkan soo hogaamisa casuumaad andis usoo diray haka waantoobaan haday usoo dirno waxaa suuqu ku jira oo muxuu ahaa tuunka ay been tahayna hadda waa ka raalli garaynaynaa wixii jaaifa ama muxuu ahaa dinba uu ku dhaco. Laakiin anigu hadda waxaan leeyahay madaxdayna qiimaha badneed ee dalka soo hogaamisi iyay u aqoonsan waxaa noocaasa doorasho alla ciise mudane jeso haddii ay u aqoonsadaan berito ka qaayrin kuwa hadda jooga noocaas iyagana doorasho u arki doonee alla ciise jeso. Midda kalean rabnaa waxay tahay haddii maanta aan ognahay in ay caalamkii aan ogsoonahay in ay ka qayliyeen dhibaatooyinka Jubbaland ka dhacay ee aanan shaqsiga Soomaaliga ah uuna xor u lahayn iska dhaaf doorashay wax lamid xorriyadiisu hadalka xataa aynan khatar ku sugan tahay loona arko shacabka Soomaaliyeed oo u jeeda inuu ninkan Axmed Madow yahay nin shacabka Soomaaliyeed ee xuquuqdooda dhaafiyay markaasina tacadiyo u geystay dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu kasoo gaartay ee ugu dambeeyay xilliyada ugu dambeysa oo ay ku jiraan dad nabad doona oo hadda ninka ugu dambeeyay uu ka mid ahaa oo ahaa axmed ee maarta uu ka mid ahaa oo ka horay nin kale nabad doona lagu dilay xeebta dhexdeeda lagu dilay. Haddii aad tihiin reer Jubbaland kasoo jeeda dadka saas midiin dawan gasheen tiradaas maxaa la dhihi karaa intaa suuqa loo geystay oo shacabka Soomaaliyeed xadgudubka loo geystay aad isleydiin tiradooda meeqa waa isleedahay? Waa muddada ugu dambeysay 3 bilood oo caleema saarka ninkan isku sharaxay inuu madaxweyne yahay. Walaalow ilaa 2012-kii ilaa abtinaw xasuuqaas waa socday waa la diiwaan gashan yahay dad badana loo xirxiray. Hadda ugu dambeeyay wasiirkii amniga ee Jubbaland yaa u xiran xasuuq badana dhacay dad badana laacday maalin walba xeebta 3-4 qof oo meydan oo lagala baxay guryahooda ayaa lasoo dhigayay waana la ogyahay. Dadkii hadda ugu dambeeyay uu kamid ahaa Rashiid Sultaankii deegaankaas uu kamid ahaa meel kamid beelaha deegaanka Sultaankeeda ahaa kamid ahaa Sultaankii Jareer Weyne uu kamid ahaa ninkii advokaatiga hadda soo dhaawacmay dimasho ugu tageen uu kamid ahaa dadkii isbadaldoonka ah oo dhan iyo dadkii arrintan ka diidiyoon waa la ammeen runtii. Laakiin haddana ogow shacabka Soomaaliyeed ilaahay nasrigiisa waa ku badbaadayeen intii tayisa gashan axmed uu dilay. Waxaan la socdaa dadkii lagu hoteelka lagu xasuuqay muxuu ahaa is axmed ku tilmaamay inay ahaayeen dad ajaanib oo ay kamid yahay gabadhii muxuu ahaa kamid ahayd kamid ahaa wiilkii musharaxa muxuu ahaa shuurihii raggaasoo dhan rag isbedeldoon ahaayeen oo meesha lagu xasuuqay. Waxaan la socotay madaxweyne nikliira muxuu ahay axmedowde intuu shirki lahay qabtay wuxuu yiri 3 Maraykan 3 Tansaaniyaan 3 wadan hebel 3 Ingiriis aadamid marka saxna maayeen dadka meeshkuna dad Soomaali ahaayeen laakiin shabaab uu fariin u diray oo muxuu ahay maadaama dadkaas baasaboorre isaga horta baasaboor Itoobiyaan oo haysta axmed caawan dinta waxaa la leeyahay muxuu ahay nin Itoobiyaan mar uu tilmaamaya maya dad sidaas oo kale inuu ku tilmaamo ajaanib uu ku tilmaamo waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay marar qabuurtooda ku eeyni ayay kamid tahay. Marka ilaahay u naxariistay intii u dibi laakiin waa lagu dhex saartamaya waxay lamid tahay runtii
labadi kun muxuu ahaa 1995 xasuuqi ka dhacay muxuu ahaa meesha la yiraahdo Bosnia muslimiinta loogu geystay magaalada Srebrenica rabadan Krajec iyo muxuu ahaa iyo jeneraal Mladen ninkii la jiray muxuu ahaa kuwaasoo qoray libidkiisi Axmed kuwa la shaqeeyey iyo Axmed waana soo qabanayaa cadaaladan la waafajinayaa dadkii ay dileen iyo wax walba yaalkooda waa keena haddaba information badan la bixiyo oo qaabkii dadka loola jiriyo dhan dad xirxirnaa bixiya qaabkaas marka si kastaba ha noqoto Axmed cadaaladda hor yimaado shacabka Soomaaliyeedna walaalo waaye yaanan saacadan qabiil qabiil iyo cunfi muxuu ahaa qabiilku haddaad aragtid waa basal oo kale Axmed haddii Soomaali ka tago oo jifir noqdo jifida kale sii furfurinayso jifida kale sii furay jifida kale sii furinayso marka waxaasoo dhan intaas ka dhex baxo dembigii uu isku sii dheereeyay garsoorka iyo cadaaladda uu soo dhiibo calay masaar iyo waxa uu rayida dariinka qofka fiiri asoo qofka markii la saaxdo ayaa la hurdo ayaa la fiiriyooda adoo soo jeeda lama fiiriyoodo waxaan dhinacaa dowladnimo iyo doorasho ee meesha caalamkaa sheegtay dowladii federaalkaa sheegtay marka qofka dhahaya waa calay masaara anaga hadday taas waxa suurtagala inay loogyahay waxaan leeyahay waxa uu war siyaasiga la baaro iyo doorasho la soo jeedo la qofkadii lama riyoodo iyo loola jiifo dalinta wasaaraha lama riyooda axmed haduu ku riyooda isagoo sida markii saddexaad la doortee haduu ku riyooda waa qalday waxaan rabnaa oo go-aankayna uu yahay dadka ayna doonaya isbedelka in kow soomaaliya dadka soomaaliya dib u heshiisiin loo qabto waa kow dib u heshiisiin kadib in muxuu ahaa tuba la wada leeyahay la dhiso waqt tuba la wada leeyahay in la dhiso nacam meel allaaday meeshii amni oo lagu muxuu ahaa loo bartay ugosha la dhigo in awood qaybsiga la qaybsado design ay soomaali qaadatay jirt designka soomaali ay qaadatay wax lagu qaybsado oo qabiil wax lagu qaybsado waayo degmo xor ah oo la tiri kara maanta ma laha axmed wuxuu yiri degmo yaraan ku qaybiyey markay isaga reerkiisa 21 xildhibaan uu siinayay wuxuu yiri degmo yaraan ku qaybiyey aawe ma jubada dhexe la tiri karaa jamaal ahay sahalbin kismaayo meel aan ahayn xul umaa لكن جيسو مرديك جيسو waxay isku dili doonaan soodi qaldan yaa loo sameeyay ana wada fadhiisana nabad ah wada shaqeynaya Axmed mid ah leeyahay waxa asagana garsoorka ay imaadadka uu leeyahay Jesso adigoo maasan ma la dhigi karaa Axmed Madobe waxa uu wakiil buuxa u yahay shabaab maxaa waxa haddii aad dib u fiiriso dhulka intuu haystay weli dib u xoreyn ama degmo inuu xoreeyo lama hayo waxaad arkaysaa inay wada shaqeyn ay dhex marayso asagay shabaab dhirtii iyo deegaankii iyo xoolihii duurjoogtaha intaba ay ku wadiyiin shirko isla markaasna ganacsi toos uu ka wada dhexeeyo soo lama dhihi karo xubin ka mid a shabaab oo uu wakiila jubooyinka inay tahay soo lama dhihi karo waad mahadsan tahay Axmed horta aasaasiyaalkii oo shabaab uu kamid ahaa aasaasiyaalka shabaabna waxa weye labada nimo ugu sarreyso labada xubnood ugu sarreyso ayuu xubinka ahaa xubnood guddoomiyaha waxaa daray inay leeyahay eebermaacad oo Jabuuti meelaha lagu qaban jiray asoo taalin baa cararay ninki labaadna guddoomiye ku xigeenkeena soo waay meelas ugu baxay inay dagaalameen kulan dagaalameen inay dagaalameen kulan dagaalameen Kismaayo ana xukumaayo xaqbuuka inay gusoo wareej intaa waan ognahay laakiin meelay ugu baxay ilaa iyo hadda oo shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin malaha dadban ayaa xilligii shabaabka ku duqay meesha uu ku laay xilligii yani itixaad dad badan uu ku laay marka Axmed weligiis laysada uu iska qabay laakiin anugu hadda xilli aan kula xisaabtami karno waa xilligii hadda aan joogno
marka waxaan dhiilaysaa insha allah. Waxaan leeyahay waxa weeye axmed, anigu intaan ku ogahay shabaabku ma laga baxo, qofka shabaab haduu galo kama baxo. Shabaab mabdaa shabaabnimadu waxay lamid tahay qofka shabaabka ah muxuu ahaa iskaan marin ee aan soo aan ka toobad keenin ee iska baxo hore isiga socdo. Taas aged bixitaan oo ma aha shabaab axmed waa ka baxay mandiiga. alla cise waa maasad tahay gabagabadii barnaamijka aan ku dhume insha allah. Waxaan rabaa ugu dambeynta dowladda Kenya ee maanta dowladda Kenya ee maanta gacan siinaysa baarihii Mareykanka markii safaaradda Mareykanka ee Kenya markii la burburinayay axmed al-shabaab uu kamid ahay dadka wuxuu ahay dadkii soo burburiyey tirii uu kataa maantana way taageerayiin oo waxay leeyihiin axmed aan taageersanay marka kaafri kaldeeri waaye. ani waxaan leeyahay dowladda Kenya dib aa usoo saxdo axmedna garsoonka iyo cadaaladda usu soo dhiibo tubooyinka dubo la waldayahayna aan dhisno muxuu ahaa saddexda gobol in la yiraahdo jubbal isku yiraahdo ani waxba kama qabo, laakiin in la jubbal la wada leeyahay la dhisa ayaan soo dhaweynahay. alla cisib tan kale oo rabna waxay tahay haddii hantidii dalka ee uu ka xaalufiyo dhirtu badneed iyo hantidii shacabka soomaaliyeed gacantiisa ku dhacday, haddii daara laga dhistay daarihii laga dhistay inay ku yaalin Nairobi ku yaalin, siyaasadda ku shaqeynan tahay siyaasad Nairobi kasoo fusha, aan ognahay Kenya inay tahay fadqalada Soomaaliya sidii ay Soomaaliya u xasilayn howlaha ay ka shaqeysay u badan tahay gacansaar sababtaas darteed gacansaar u leeda, ma laga yaabaa inuu asiga ogyahay inuusan badbaadaynin haddii Kenya kasoo horjeesto oo siyaasadda Kenya uu ka yimaado ama uu at least ku weyn karo hantida uu ku leeyahay Kenya oo dadka Soomaaliyeed oo ka dhacay dalka Soomaaliya. kolley horta marka ugu horeysa qofka dembi galaa hantidiisina waa un raadin doonaa waana la ogaanayaa, laakiin axmed ummadda Soomaaliyeed dembi uu ka galay anaga shaki gelin ma inuu dadka garsoorkana shaki gelin maayo. taageerada uu kiin waxa weye intay soconayso waa inta muxuu ahaa badaasire anaga iyo kiin aanu soo haysano maxkamadda caalamiga ay ka xukumayso ee meel ay marayso waaye dowladda Kenya deris dowlada aan garisnahay waaye. darteed way ka weyn tahay dadkii yara axmednimadooda way ka weyn tahay, waayo dad iyo dal ay oo deris ah oo muddo fogna deris ahaan doona abadkoodna deris ahaan doona ayaa nahay. marka axmed waa shaksi taageerada uu ay taageerayaan waa uu shortigaanaad yar waaye shar etoobiya taageeraysa greeriya taageeraya maantana muxuu ahaa qaladkiisa arkeed nimankii qabsaday dalka ee oramada iyo muxuu ahaa soomaalidii kale ee kelinka waaye way kasoo horjeedaan. marka si kastaba ha noqotee axmed waxaan leeyahay waxa weye garsoorka soo dhiibo asagii inta la shaqeysayba waxay ay dembigii dunubtii ay dadka galeen laga dhaqo way fiican tahay oo lagu maxkamadeeyo ayagana dana ugu jirto inta maaysi iyo jabaarayn kale isgelilaha jabaarayn meel dambo lagu jabaaraynaa ma laha dhulka Soomaaliya. waa insha allah dowladeenu marba marka dambe way sii qabaysanaysaa ciidankeena waa ku wajahan yihiin jubooyinka oo dhan waana la qabanayaa insha allah cid dambe oo laga yeelayo inay Soomaaliya ismaaro u dhigato ma jiri doono. gabagabadii waxaa su-aasha dhuusha dhoofinaya waa dembi waa la ogyahay xataa dhirtii ayuu dhoofiyo hooyaa u arki un dhirtii uu dhoofiyo hooyaa dhirtii oo qoyin oo la jaray meeshii dhuxo laga dhigi jiray hadda iyadoo qoyina dalkana lagugu hooyaa wala ele geedkii oo labada dhinac ka koonaata ama raakiib la saara hooya waa ognahay oo waxaa laga yaqaanaa waxaa la yiraahdaa dhirtan matiye oo axmedmada waa la yiraahdaa meel hadda aan soo arkay sugdigii meelahaa aan arkay waxaa kusoo arkay dhirtii dhirtii oo axmedmada waa atimid oo dhuxulo loogshadaa suuqyo dhacaa loogshadaa subxaanallah subxaanallah. waxaa soo dhan waa la ogyahay iskaraabkii soo dhigteen hadda birihii muxuu ahaa baalkii dalka wuxuu tari lahaa ayay dhuusinayan warshadihii wadanka soo dhan waa dembi dadka laga galaa waaye warshadihii wixii oo dhamaa ay wada furteen dad baa guryadoodii la dhacay xoog loola haystaa. marka aqli meeshaas hadda anigu aan arkayo oo waa lagu kala bixi karo saaxiibada sameeyay ma jiraan
xildhibaan jeso ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahayn inaad dad siyaasiyiinta soomaaliyeed ee siyaasadda jahwareerka uu ka galay ee la safanaya shakhsiyaadka dembiilayaasha isla markaas taageero u muujinaya ee isugu jira qaarna xildhibaaniyiin qaarna ay xisbiyo qaarna ay bibi yihiin sida xusnaba madaxweynayaasha waddanka soo barasha oo aan runtii sumcad wanaagsan shacabka soomaaliya weli ku leh dadka saas caqabxumada ka imaan karta taageerada u muujinaya iyo caleemasaarka ay aadi doonaan haddayba dhacdaba waa haddayba dhacdo maxaad dhihi lahayd maxaase ugu baaqi lahayd xildhibaanada taageerada indha la-aanta oo muujinayo waa xildhibaano aan weli fahmin matalaada iyo shacabka matalaan. Waxaad arkaysaa xildhibaan aan reerkooda hal xildhibaan laga siin si caalami ina u degan yihiin oo dadka targetka noqday ay kamidki yihiin oo haddana taageeraya axmedmadoo baad arkaysaa. Intaas waxaa ugu wacan waxay leeyihiin amaasan axmedmadoo berribta markii la dooranayo isbaara kuu dhigtaa. Axmedow waxaan leeyahay waa baxay, waana socday, waana macsalaa, waa idiin macsalaamayn shacabka soomaaliyeed. Xildhibaan markaad maqashid waxaad qowseer u tahay shacabkaad, qowseer u tahay waa shacabkaad, qowseer u tahay wuxuu ku dulmiyahay looyarkii shacabka tahay, shacabkaas inay u doodidaa laga rabaa. Maalin axmed oo maanta wuxuu taageero kaaga baahan yahay malaha, dowlad ka awood badan ciidankeeda wadata ayaa taageeraysa adigoo xildhibaana axmed oo u shaqaynaya dowlad Kenya oo aan lagu cadaadinaysa ina badda inaasul lagu cadaadinaysa gacansaar la yeesha ilaaoo xildhibaan oo xasanad leh aad taageerti maxaa weye waa qalad waay. Xildhibaanada qaar carar ay ka cararayiin dowladda hadda dhisan maadaama ayna xel ka helin oo ay wasiiro ka noqonay oo imikay raba ay ka waayeen carar ay ka cararayiin muxuu waaye furmaadka iyo qayr kukumayntiis ay axmed u taageerayeen arrintaasa sax maaha. Waayaad kala saari kartaa axmed farmaaji muxuu yahay madaxweynihii dalka waaye, axmed muxuu u yahay nin hogaamiye kooxeed oo doonaya dalka inay dowladnimadiisa hor istaago waaye, qeyrka muxuu u yahay ra-iisul wasaare waaye, adiga qeyrka maxaa idinka dhexayn kara, maxaa saaxiib ku ahaan kartid, maxaad ku kala aragti duunaan kartid. Waa inaad dadka xildhibaan markaa tahay inaad miisaankaas aad saari karto waaye oo wax kuu kala baxsan yahay, laakiin inaad iska socotid oo aad meeshii dowladnimada soomaaliya laga dumanaya adoo dowladdii dhan waa lagu sheegaya waa xildhibaanka koob tiirka koowaad waa xildhibaanka. Xildhibaanaa la dhisid madaxweynaan dooran, guddoomiye baarlamaanaan dooran, marka waxaa tiirka koowaad dowladnimada waxaa ahaa xildhibaan, dalkeena waa baarlamaan. Adoo dowladdii ah inaad adig dowladdii adiga aad aheed aad dumilahay aad gacansigtiisaa xoo waa laga qurux badan yahay. Lakiin xeer hoosaad xeer hoos ma jira iyo waa urlabo in muxuu ahaay ka carar ah dowladnimadii aad kala fahmi laadiyiin fahm la-aan inay idin geynaysiin xogayro gufa ladinka siiyo allahay ma tahay, laakiin waxuu waxaa ka weyn matalaada shacabka ka weyn taada shacabka waa inay usoo noqdaan xildhibaanadaas madaxweynayaalkiini oo dalka soo marin uma maqlaynayo inay arrintaas qaadanayiin oo hadda laga casuumiyo uma malaynayo. Anigu sharaf iyo qadarin baan u hayaa labada madaxweyneba, madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sheekh saliid, labadooda anigu xushmaan u hayaa, rag aan saaxiibinahay oo xushmaan u hayo mana maqlin ana hadda meelay ku tagayin, laakiin haddii ay jirto waxaa gacantooda leeyahay, waxaan leeyahay tegina meesha. Haddii aad tagtiin oo maanta aad waxaas doshu oo hoosatiin barintaa lahaa ka hadlina farmaajo iyo kayrama taasoo faraysa maynayin dowladnimadeennu waa wada ilaalin, dowladnimadeennu inaan anagoo dhan wada ilaashano waay weliga qurxan in la taageero waay si loo lagugu daydo waa inaad waxaa fiican aad taageerto si lagugu daydo oo la yihaahdo madaxweyne xasan sheekh muxuu taageeray, in lagu yihaahdo oo lagugu daydaa rabna daahir geeso muxuu taageeray,
waxaas ama loo amni u daydaan rabaa waxa fiican inaan taageero dowladnimada u fiican oo kadibna ii jir dadka inay dowladnimada fiican tahay la tusaan raba muxuu ahaa shalay xakumay maantana qolala xakumay mridnayna ka imaana ma muxuu ahaa noocaasoo kale doorasho loo aqoonsan saddex nin oo isku reer oo isku jifiya ayaa kuul madaxweyne u sheeg qaarkood waa xildhibaano presidenta xidig oo kale waa xildhibaan nakalira xildhibaan waaye ilaaladii shalad saaxiibada kula ahay waaye xal uu yiilinay oo axmed oo isku haaya may seeraan ninkii axmed la shaqaynayay oo keenay waaye maxaa uu yiilinay maanta maya marka ani waxaan leeyahay madaxweyneyaalkeenna inay arrintaas ay noocaas b c ay ku yihiin u malaynaayo laakiin xildhibaanada tagay ee meesha tagay mar walbana u yaaco waxaan leeyahay waajibkiina aqoonsada dowladnimadana idinka idinka bilaabataa dowladda idinka aad ma tishiin haduminilaha laakiin xildhibaan jisow xeer waa maadsantahay xeer hoosaadku oo qabanaya maadaama ninku xildhibaan uu yahay haddii uu kuxod gudbo nidaamka dowliga ahay isla markaasi dad loo aqoonsay inay dembiilayaal qaranka soomaalida ka galan yihiin haddii uu la safto xasanadda intee ku hayn karaa masa jirta dacwo lagu soo oyi karo ama uu xildhibaanama adliisi ku oyi karo ilaa tan waa xasaasi arrintan oo kale haddii xildhibaana nin xildhibaanoo shacabka canshuurtiisa qaadanaya inuu ku taxala taqatago isla markaasina sistemka dowladnimo ka tirsanaa mucaaradaha ha soos maasantaa xeeroosaadka sidiisa xeeroosaadka waa sax waay shuruucda dalkau kamid yahay xeeroosaadka waa uun muxuu ahaa jiriimu waay ganaax iyo waxaas unbuu umleeyahay laakiin dastuurka ay ku qoran tahay xasanadda xildhibaanka iyo wixiis xilka ku waayan karo ma aha waxa ay ku kacaayiin wax xilka ay ku waayan karaan maaha laakiin wax qarannimadii saameyn ku yeelnaaya waaye oo aan isleeyahay in lagu qoraa fiicneed haddii qarandumis haduu noqdo in xoogaha lagu midkeyn karo lagu qaadi karo laakiin anigu hadda waxaan u arkaa qarandumisnimo in qarankii soomaaliya laga hor yimaado oo nin kenyata ay taageerayiin taageero la siiyo taageero la siiyo adoo isle ku xumay qolaan hadda maanta xilka haya ee madaxda sare ku xumay adoo isle taas ma fiicno wax fiican maaha qof kastana wuu ogyahay inayna fiicneen marka xildhibaanadaas beeraha soo doortay hadda hal san leonoobina dib u eegis iyana sidii ay hadhowtadaba xildhibaan lala xisaabtami karo inay soo doortaan beerahaas waa rajaynaya iyagana xildhibaanadaana inay issaxaan qaladkooda ay saxaan waa rajaynaya insha allah allah ciise xildhibaan jiso runtii waa ku maasan tahay xilligaad qaaliga waqtigaad qaaliga aad noonsiisay waxaan ku leeyahy waa maadsan tahay weliba waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelinaynaa sida soomaalinimada leh wadanimada leh oo aad runtii baarlamaanka laftiisa uga muuqato iyo shaqada qaranka ood soomaali u hayso waan kaga mahadcelinaynaa allah ciise mahada kaa gaarto waana maadsan tahay waxaan halkaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni aan caawa marti aan ka dhiganay insha allah aan ku casunay xildhibaan alla ciise waa maadsan tahay brother waa maadsan tahay aad iyo aad waxaan halkaas ku casunay xildhibaan jesu oo naga ogolaado oon ognahay inuu yahay runtii xildhibaan runtii wadaniyadda ay ku adag tahay aalaan annaga somali wadan t v waxaanu fursa saaran dadka wadaniinta soomaalinimada ku weyn tahay jecel dalkooda iyo dadkooda inabraana waxaan rabaa hadda marka inaga gudbo shacabka soomaaliyeed ka qaybgalayaasha barnaamijka maadaama uu jesu aan fasaxnin inay bal aragtidooda ay qaataan sida ay fikirkooda ay ka dhiibtaan waa ku soo dhaweynaynaa dhammaantood koolashu waa idin furayahay taleefanada halkaas hoose ku qoran yahay lambarka labada lambar ee ku qoran shaashadda aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaynaa dhammaan shacabka soomaaliyeed waxaan mar labaad mar saddexaad u hambalyeynaya xildhibaan jesow oo runtii wax badan noo faahfaahiyey iyo xaaladda dhabta ee dalka uu marayo maamulka jubbaland iyo nafleciirsiga hadda uu marayo maamulka jubbaland ognahay inuu yahay maamul runtii aan ognahay inuu shacabka soomaaliyeed deegaankii dadkii dad iyo duurjoogtiba uu dhibaato ku noqday ese markaasina aan ognahay inuu dhiigga shacabka soomaaliyeed banaystay iyo dhirtii xoolihii wax u dhaafay aysan jirin xaalufin asigoo markaas dana la sii saftay cadowga soomaaliyeed waa anigoo somali wadane t v waa barnaamijkeenii wacyigelinta arrimaha bulshada iyo aan kaga hadli jirnay waxaan mar labaad mar saddexaad in leenahay qaadku waa idin furayin in waa idin furayin ka qaybgalayaasha ugu horreeya ka qaybgala ugu horreeya insha allah qadka uu yeerina insha allah
aad iyo aad ayaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ayaan waxaan uga mahadcelinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee inta badan barnaamijyada Soomaali Wadani TV, barnaamijyada wacyigelinta ee amniga iyo nabadda xiiseeya. Aad baan kaga mahadcelinaynaa dhammaantood mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u yeerinaa ka qaybgala barnaamijka kamid a runtii oo caawa waa socotaa barnaamijka umalena si fiican, barnaamij si toos ayaad ugu jirtaa. Xildhibaan Jeso waa naga baxay, waa u caddeeyey ra'yigiisii oo runtii walaaca weyn uu ka muujiyey. Wuxuun u baaqay madaxda Soomaaliyeed ee doonaya in ay maqal kami halow halow mar labaad halow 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 waa ka xumahay, maqalka ayaa ka go'ay, waa ka xumahay adan uga tacsina. Waxaan jeclahay marka insha allah annagoo bal ku nasanaynaa heesihii wadaniga ahaa mid ka mid a insha allah oo aan isleenahay oo aan leenahay bal qalbiga shacab wadaniga Soomaaliyeed si wadato. Waxaan leenahay dalku dadka qaarkood ma laha dalka, waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. alla ciisak anoo magacaadi meeshaa joogto adigoo maasan. Halo halo halo, magacaadi waa maasan. Halo ha, si toos ugu jirta Soomaali Wadan TV. Ma ha si fiican ma maqashaa? Halo barnaamij wala socotaa malee sama, barnaamij wala socotaa sama arugal gal barnaamij harowgal harowgal saaxi marka maxaa kaga baxay wareysiga xildhibaanka Jeso? Haa baradar, xildhibaan Jeso waan salaamayaa wadawaadna Soomaaliyeed, sidoo kale ninka Axmed Geeda Naar, ninkaas dowladda Soomaaliyeed ma qabato, waa ku taageersana waa gartay madax Soomaaliyeed ayaa waxaa la malaynayaa inay lagu tuunsan yahay inay madax Soomaaliyeed ayaa waxaa laga malaynaya in lagu tuunsan inay aadaanba. Maxay kuwa soo aad leedahay madaxaas, maxaad ugu baaqi lahayd? Halo xawalan maxaa la yiri tiisa daryeela ayaa tukala ku dar waa gartay sifa tiisa daryeela tukala ku daraa tiri aye gal tiis daryeela tukal ku dara aye tukala ku dara xamir waxa uu qeen aman hawsu bi kuma taalo jibrilan uma taalo xasan sheekh iyo sheekh min afar sano iyo dadkaa ninka waxba ka qabanayeen marka waa inay u kaaliyaan dowlad kale wadanka ka jirta waa ayaga loo xushmay jir u xushmayaan dowladda jirta. Markay ka dhamaato madaxweyne farmaajo xukunkiisa ka baxay soo sharaxeen go-aanka doonaha ka qaateen, laakiin maantay ay go-aanka ma laha xisubeed qasanaya barka bacdi doona xasan sheekh xataba ii sheeg sidii waagi oo kale madaxweyne ku aqoonsana waa gartay. Laakiin xasan hadda dowladdaas waa go-aan kale, dowladdaas la xaaraysa ama kaacuna qabanta kasha shiri xasan waxaa la yaab waxay dowladdu aqoonsanay si samaysan aqoonsanayn adigoo madaxweyne ahaa sistamka dowladnimada yaqaana shalan dowladdan ay ka socon weyday shuruuc ay ka socon weyday inaad garab siiso
maxay kula muuqata qofta saas heerkaas gaaray soo lama dhihi karo qof qiyaamo qaran ku dhaqaaqa waa lihi karo soo lama dhihi karo ya waa khiyaamo qaran mardaba la dooran maayo mustaqbal dowladnimona ma laha mustaqbal madaxweynena ma laha doorasho socota ninkii maanta taga meeshaas u taga kismaaye inuu soo calimo saalax madmadooye cid dambe oo dooranaysa ma jirto cid dambe oo dooran nin walba waxa isku guda yaala kaarkii wuu isku guda yaala kaarkii oonta iyo waxwaa iyo muwaadinimada marka waa sax marka dadka u hangaltaagaya siyaasadda meel xun ka gasho u hangaltaagaya waxaad leedahay fashil siyaasadeed unbis kasii qaadayaan mooyaane wax kale oo hamiya kama helayaan soo ma hawlaale anaa muwaadin soomaaliyeed ah anigoo kusoo jeeda jubbaland ee waxaan leeyahay ninkii meeshaas taga kaarkii guday ninkan awalba al-shabaab u ahaa mara maxaakiimu ahaa ummadda isagaa laayay hadi isagaa barakacshay marka ninkii rab oo kaar kismaayo ha tago ninkii raba kaarkiisa inuu usii shaqeeyana haka joogo meeshiis ha joogo aliis alle haduu yeeso noo iman anaga soo jubbaland raali kama nihi noo yimaadaan rabi iyo xildhibaana godoonaya dulmuriga ka dhigteen shaqo kumanaha marka deegaankooda guriga deegaankooda dhisa leh gurigiisa ha dhiso wax ku dhiso qol fiican war fiican kiis ha dhista keyga iska dhaaf anaa keyga dhisanaha ha keyga kiis ha dhistaad leedahay xildhibaan fakhi waxaad leedahay meesha ka timid dhiso laa gurigayga aniga anaa dhisanaha faraha ka qaad allah xise waa maasanta waxaan rabnaa maadaama aad deegaanka jubbaland kasoo jeedo dhacdooyin hadda dhacdooyin xun baa laga soo sheegaya maxay kula tahay ha brother sar usii galo maxaa dir waxaan ku yiri ha waxaan ku yiri maadaama hadda deegaanka jubba anigu qadirin madaxweyne hore soomaaliya sheekh shariif wuxuu kusoo jeeda magaalada yaraha mahadaay magaalada mahadaay al-shabaab jooga jowhare waxay u jirtaa 30 kilometer magaalada ha ka xoreysto dhulkiisa ha dhisto hata sheekh caadeer kusoo jeedaa caadeer waa gudgudub gudgudub ha dhisto sheekada ma qaaday ii sheeg waxaa ilaahaa jubbaland axmedmeyr waxuun mu aqoonsana waxa ku koraya jidka haweey meesha yiraha kuriya grin waxaan uma yaqaana markii isku wareeyeen kaasii kuin arday waa tamay anoo qadirnay madaxweyneyaasha soomaaliya waxay ahdaa jubbaland ina iyaga baahnin ilina goray isa joog hadha ninka meesha ku dhinta ama ku dhaawacma ama ku xasana shaqadeeda ma aha anigu waa shacabkiyaan lahay magaaladana jooga waxaa ku jira ka qaybgalo kale ayaa islan qadka ku jira igu jir ka qaybgalo kale ku jir magacaadii meesha joogta adoo maasa ku jir halow magacaadi meesha joogta halow magacaadi meesha joogta alla ciise igu jir marka qaybgalo kala ku jira igu jir marka cabdi axmed maxamed igu jir qadka marka adoo maasan ka qaybgalo kale hore ugusii jiray horusii wado waa ka xumahay ka qaybgalahaana islaa ka baxay qadkii waa ka go'ayey waa ka xumahay waxaan jeclahay bal inaad insha allah hay gudub gudaha ugal barnaamijka waa la socotaan umaleyaa si fiican hallow ha hor ugal laascaano ha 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 wax sharciya maaha ye hor usoo waa doorasho baadil ah lanada shacabka soomaaliya oo reer lasacaada waa kasoo jeednay arrinkaas axmedoobe ummadda soomaaliyeed wax qarciya maaha dowladda federaalka waxaan sheegay arrintaas caanaha ku soo baaluwa lagu dhameeyo axmedoobe arrintaas waa arrin qabiil weeye inama cafcado dhamaan gobolka soomaaliya gobolasketinko soomaaliya oo suka yimid arrinkaas waa arrin macnaha lagu maqulaya shacabka kismaayo shacabka kismaayo waa dad dulman oo hadli karayn oo cusuub lagu haysto arrinkaasoo kasoo horjeedaa doorashaasi sax ma aha
دور ساعد عداليا دوني أمد الصوماريات كوة غرعضو دك فرج بدك فرج كلان وحنشي الأركاس إذا كنت الصدان إحنا بدو أن نزل يزمع أن نقرن إحنا يكوة غايستو دو كسوس الأركاس عام ساكس روح صحة وشرعية معها دورشان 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 معها وحالة صادعنا براه بشير القصة وقرأين مدعويني هو رئيس الشيخ شريف شيخ أحمد مدعويني حسن الشيخ محمود هلو ها مدعويني هاشي دلق الصومر وحاب براه بشير لصادق إنو أسمانو فدي مدعويني هاشي هو رئيس دلق الصومر ما هي كورة هدي كقب قلان مكس مدعويني هاشي هاي هدي يعني مامولا أنه قوصنا هي كقب قلان حفلت دي حفلت دي ساعة على مساركيز أخوة الله قوصنا يمدعويني هاشي محادي لأن مركا سمعت سمعت درمو يعني ما سمعت إني كيا لأن هكيا من الله ذي أمي لا يا مي يا وسمعت ما هي آخر سنة قتل كوري الدين تودي وأنت ما أيد عين بي آخر يا هي سمعت على وقحتها يا سلام عليك الحس الشيخ عمر هل كان قال مركا دعوة دي بدأ وشل قد بيدعى بكمين مركا وحي مارسة إن والله إن بدل السيم هوا مركا سحو نقنا نين رال كان نقنا إن بدل الصومالي إكين قاد حس الصباح السما dagarii dalka kasoo maray ayaa markaas ayaa si badan leh dagartii dalka kasoo maray oo heshiis aan qaynuunka sharciga uuna qabin ayuu la galay Soomaaliland heshiis ayuu saxay waxa uu siiyay in waxa si gaar ah adduunyo ula haasho taasina ay tahay wax qalad maadaama ay tahay maamul ka hoos leftiisa hoosta dalka Soomaaliland aan dalka Soomaaliland ka gooyi karin Soomaaliland horta وأنا عدا هاي في جو يكلف كينتا وواد داونا واقف توس وقط هاي السجى يح في رأي وتو بدخل هذا الزوج الزوجان وكل هاي عرفت فكرت في ذلك هاي جيس كبر برا هما أشياء القصاعد هاي هالشيء ما هاي يعني كيف كيسوب سينين بوها لكن أنت الكهوك في ما هاي الله يقول ترى هذا الله سعاني جو يقول ترى هذا الله سعاني جو كغيب قالك أنا نص وقال ما قاعد ما يشجوت waa ka gooy hadana haro sigal marka haro sigal ka qayb gali waa ka gooyay ha ummada soomaaliyeed meel kasta oo joogto anaga shacabka reer lasaanood waxaan u sheegnaa waxa hadda kismaayo la isku tagay ma aha wax sharci ah wax dowladnimo ma aha wax soomaalinimo ma aha waa dadka kale ee dowladda ka yimid Allah isag igu jir marka mid kamid ka qayb galaysa soo gala magacaadi meesha joogto adoo maasan أولاً ما شاء الله عبد الفتاح كسر لو برنامج ولا سعتنا مرينا كيف يا عم هروق الساعي مك عبد الفتاح لا سعانا ولا وجرع عاو سمال لنا ما بو قبل ك سمال لنا يهزا كسر لو برنامج الله يعزك الله يعزك الله مضى الله مضى هاي جيسو ودي جسني سي لما جيسو ودي جسني سي شرحاتو كبيعي إيه يصارشوا بحيو ee runtii dadaran ku sii iyo warkiisa marka maxaa kaaga baxay maxaa kaaga baxay marka waxay iga baxay halkaasii ee ninkani iskiisku calee masaraya horta uu qaday yahay nimanka kale ee madaxdii dalka Soomaali ee dawladda inay ka ku xumeeyaan dooniyaha dawladda ee waliba madax xisbiga madax ka ha ay halkaas iyagu inay ka qayb galaan sabab in ay ahaysaa ninka iskiisku magacaabay ya waxa nimanka leeyahay
Soomaalinimada iyo dalcaylka iyo walaalnimada Soomaaliyeed iyo dawladda la raadinayo dilbay ka tahay nimankaas hawlay wadaan waa gartay marka muhaadle sumcad sumcadar inay ka qaadan maare madaxweynayaashu sumcadii waxay keelayaan malaha marka dan ugu ma jirtay waxaan leeyahay ka jawaabada soma haddii ba dhacdo inay ismaada aadaan haa nimankaas iyagu wadooda cabeysteen sidii marka horeba ka muuqatay maxuu ahaa daleecaynta ay dawladda daleecaynayaan iyo madaxda hadda dalka joogta ya marka tanina waxay ku sii biirinaysaa dabeeshii dawladda ay usoo jeediyeen iyo dee gacmajiidistii ay wadeen ay dawladda ay ya ay dhigta ugu hayeen allah ciisag allah ciisag waa maadsan tahay gabagabeed marka maxaad u jeedinaytay hera jubbaland iyo shacabka soomaaliyeed ku dhegeysanay toos waxaan leeyahay jubbaland waa dhul soomaaliyeed dadka waa dhul soomaaliyeed marka muxuu ahaa siyaasiyiinta iibsanaya ee sharafta soomaaliyeed ciyaaraya inaan dheg loo dhigin allah ciis waa maadsan tahay adigoo maasuuliya sool joogo waa maadsan tahay odol joogo odol waa maadsan tahay allah ku dhowro allah ku dhowro waa maadsan tahay allah ciisag sida wadaninta soomaalinimada leh aada runtii barnaamijka soomaali wadan t v ee wacyigelinta arrimaha amniga bulshada aad inta badan qayb uga qaadato waa kagaa mahad celina aad iyo aad allah ku dhowro maadsan tahay waxaan gabagabadii waxaan rabaa inaan gudbo mr laascaanood magaalada laascaanood degan magacaad muxuu ah adigoo maadsan hallow ahmed ahmed gabagabadii gabagabadii taaw gabagabadii maadaama qaybgalyaal kale ay khadka u mashquulinayaan qaybtu aan ka siino insha allah gabagabadii maxaad ii lahayd hadalkaas waxaan kusoo gabagabeynaya arrintaas madaxweynayaasha isugu tegay ee kismaayo raggaas dadalkiisan berin waxaa la arki doonaa iyagoo u sharaxay madaxtinimada soomaaliya oo xisbiyo wata hadda shiiqda midowal xisbiga wata berin waxaa la arki doonaa isagoo musharaxa haddana waa idinka dowlada shacabka soomaaliyeed aan u jeeda iyo shanta soomaaliya meel kasta joogno iyo gobollada waqooyi kuxigaan gobollada kufreed marka ka joogaad leedahay labadooda waxaad leedahay labada madax labada madaxweynayaan kaarkiina la isticmaalin ee ka joogaad leedahay soo ma shacabka soomaaliyeed waxaa u sheegay doorashada qofka codkiiya nagu dooran mee xasan sheikh iyo wax xulafadiisa kale ninka dalka iyo dadkan iyo diintiisa ka fikiraya oo wax u qabanaya ayaan dooranayna hadda shacabka soomaaliyeed meel kastaan joognaba allah ciise jubbaland waxaan u sheegayaa inay beri ku mudaharaadaan isla beri ay ku mudaharaadaan maa rajubbaland u sheegayaa allah ciise waa maadsan tahay waa maadsan tahay adigoo maadsan kaqayb gala kala insha allah qabana magacaadi meeshaa joogt waa maadsan tahay odo axmed aada maadsan tahay halo magacaadi meeshaa joogt saaxib halo kismaayo maasha allah hay harugal magacaada marka adoo maadsan kismaayo nin jooga maba hadli karee haye kismaayo nin iga soo waca waxaanba sii lahaa baqshiishaan sii lahayba taleefonka kismaayo hadduu soo waco geesi waa dhihi lahaa waa nin muwaadin soomaaliya dhihi laha lakiin umalay ma kismaayo soo wacese kismaayo xor mahan firi waxaan kuwi adigoo maasan maya taleefonkaada maya taleefonkaada eber shan u dambaysa dhegeysan allaho firi brother adduunda waa hormartay lambarka iga soo wacaysaan ku hayaa marka shacabku maan gudbiya lambarka kaa soo wacaysa waaye adoo maasan ya maya t v haddaa soo wacday lambarka iga soo wacday lambarka iga soo wacday waa lambar maaha maaratay kismaayo ama soomaaliya ma ah marka kismaayo jooga been abuurku waa firi been abuur maya waa afartan lix todobaad saddex sideetan todoba lix sagaal eber eber shan iga soo wacday lambar waxa iga soo wacday maaratay sweden iga soo wacday marka brother magacaado saddexaad haddan kusii kara haddaa rabto waa baari karaa magacaado saddexaan kusii karaa marka been sheegis waa xuntahay u carar wallahi adduunya horumarta mooga war yurub lambar kasta oo yurub haddaa iga soo wacdo magacaas qofta ku diwaan gashana soo saaraa ma dhahay soomaaliya soo saaraa lakiin haddaad yurub adigoo jooga aad soo wacdo soomaali wadan t v aad soo saarto taleefonkayga magacaada saddexaad isiinaay lambar ku qoran waa maadsan tahay axmed ow qadka ku jir soo ma axmed axmed waa maadsan tahay waa maadsan tahay bra waa maadsan tahay waa maadsan tahay aad iyo aad oo maadsan tahay sil gabagabadii gabagabadii marka hal iyo labo dad hal iyo labo ku dar marka hal iyo labo waa ku qabtay ninkii shacabka soomaaliyeed meel kastoo joogaan shacabka reer jubbaland waa shacabku waa dabka reer jubbaland waxaan u sheegayaa dalkan iyo dadka wayagaas kale arrinkaas way caddahay way reer jubbaland beri ku mudaharaadaan ragga mucaaradka kasbay ka dhigay ee dowladda inay dumiyaan
dalkooda gataan kenya laga iibiyo kenya annaga cadab nagu tahay waa cadda ah madoobe inay macnaha gaashkan ay kugu fugaysay ku fadhiya waa dowladda kenya wa hal amar dowlada faraad waxaa ka codsanaya in kenya laga saaro jubbooyinka sababto annaga sufuran dhalinyarada dalka soo jooga iyo ciidada qaranka annaga dalka dalkay kusacanayna kenya handaaga baxo dowladda faraad waxaan ka codsanaya madaxweynaha xasan khayre farmaajo iyo golaha wasiir dhammaan xukuumadda soomaaliya in kenya talaabo sharci laga qaado الله يعز إن ذلك اللي دفاعه ش ديار أو تسمع أو دفاع غير مخاط ديار بان أنا خلاص أنا دراويش هذا ذلك ديار وين دفاعه الله يعز ما شاء الله ما شاء الله ساس الدفاع غير مخاط الله كل دوره وأكون مع سنتا هذه هذا كم من علنا صعب وأنا أكون مع سنتا شعب سوما أنت توصل كل طبعا الله يعز ما سنتا شعب سوما أجل تبارك السلام يا دين عندنا صاحبك سلام الله يعز ما سنتا ما سنتا برادر الله يعز ما شاء الله واحد رمتي ذلك أنت بدن سومالي ما تكون انتهي إسلام مركز آل دنيا برنامج ده عن سومالي ودين تي بدأ أنا عن كسي دينه أو أنت بدن بدن برنامج شو عيقلنا أنت بدن عن فوكس صارم أرماها وعيقل أنت يكون أنت أمن جينا بدن إيوه سكان تبقى سكان كينز برشة سومالي إيوه قد جست شعب كسومالي كوا قترتك واه دول نمر ذلك ذاتك يدين تبع أفرت الدعاء كنت على أيام أنا قد دفعنا وذلك ذاتك دينته يدول نمر afartaas ayaan ugu taaganahay difaaceeda maaha wax anagu nagu la siiyo ama hay'ad ama dawladdu wax nagu siiso maalaan dalka dadka diinta iyo dowladnimada aan difaacno waxaan u hayaa Soomaali waa taas ayaan u sameeyay inaan ahay baad Soomaali wadan TV inaan mar walba abuurno barnaamijyada shacabka Soomaali isu keenaya amniga nabada isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed qayb ka qaadanay dadkana jecel inuu u hoggaamiyo hal hoggaan oo wanaagsan kaas oo in dalkan la samanta bixiyo shacabka Soomaaliyeedna ay ogaadaan in amniga nabadu u tahay wax kale ee darku dowladnimadiisu ku hanan karo isla markaas ay meel u soo jeesan karaan kuwa cadaw ku ah jirtaanka qaranka Soomaaliyeed lana shaqeeya dadka dhigicabka ama dadka dadka dalalka dalka Soomaaliyeed dowladnimadiisa lidu ku ah diidan horumarka ee dowladnimada Soomaaliyeed inuu wadanka Soomaaliyeed oo haro hana qaado kuwa diidan ayaan la dagaashanay waxaan la dagaashanay kuwa diidan amniga nabada dalka inuu nabada amnigu oo hana qaado waxaan la dagaashanay kuwa diidan dowladnimada Soomaaliyeed waxaan la dagaashanay dadka diidan tirtaan ka shacabka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed maalba ka tan jecel waxaan leenahay dhamaan shacabka Soomaaliyeed meel baa dunida ka joogtaan waxaan leeyahay Soomaali wadan tii badaa aanahay mar labaad mar saddexaad waan ka hambalyeynaa sida Soomaalnimada wadamada inta badan aad adigu ad xiiseysaan barnaamijyada aan inta badan ka baxno laakiin ha isku dayin in aan adiga aan meel saaxiibka yar taa leeyahay fanaan ninka odaga oo barnaamijka ka qayb qaadan lahaa haddana waxaan markiiba aan fahmay qofku inuu been abuur sameeyo wax laga fiican yahay taleefanka adduun waa horumartay taleefanka aan soo wacday waxa la heli karaa halkaad ka soo wacday meesha aad joogto magacaas isdahan haddii aad joogto waxa la heli karaa magacaas isdahan xataa adigoo Afrika jooga ayaa suuragal magacaad in la helo iyo meesha aad naga soo wacaysay waliba xataa guriga aad naga soo wacaysay oo wax lagu heli karaa satellite si sahal lagu heli karaa iyo barnaamij kale abuur kale lagu heli karo marka waxa ayaan daraa adigoo maanta anagu wadan mudareena anagoo joogno adduun mudareena ina been ka sheegto meesha aad joogto taas markaa laga ma sugaayba ayay markaa ku qarxiyay lambarkiisa aan qarxiyo asigu lahaa Soomaaliya jooga lambarkiisa markaan qarxiyay isla markii waba markaa wuxuu gaadhay inaan lambar isugu dhana wax ka shaqeynaa Ismaayo miga dad ciina miga dad dhacayso hadii aad wasaf hata ka shaqeyn ku shaqeyn waa ku shaqeyn kara waa hebaas kale ku shaqeyn kara laakiin lambar caadi ma ku shaqeyo aad iyo aad aan kaaga madcelinaa hadaan nabaa Soomaali wadan TV waxaan markaa insha Allah ahankaas aan ku soo gogeyna barnaamijkeena aan caaw kaga hadlayna aan marti noo aha een waad muwaadinka sharafta badan isla markaasna xildhibaanka Soomaaliyeed aan xildhibaanada indheer garadka isla markaasna runtii waxyaabaha wadanida aad iyo aad ugu dooda waxaan leenahay daahir amin jiso maada ka gaarto waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed xildhibaankaas oo kala sida u muuqdo ee dadka Soomaaliyeed adeeg u qabto ay tahay wax muuqda shacabka Soomaaliyeedna mar walba la taagan inuu u fiiyo waxa jira dhabta ah si geesinima waxaan leenahay maada ka gaarto xildhibaan waxa la yiraahdaa daar jiso oo kale ha ka noqdo haddii kale isuga xildhibaan ku noqon runtii beesha iyo dadku ka soo jeedana waa hambalyeyna waxaan leeyahay shakhsi u qalma oo Soomaaliya wadaniya xalaala nadiifa aad soo doortay ma hadda ka gaartaan leeyahay dadka Soomaali dhamaantii xildhibaanada Soomaaliyeed ay sharaf badan sidoo kale Soomaaliya salaamina cid walba waxa ay tahay waxa adigu ismoodo ma noqotid laakiin waxa tahay waxa shacabku iyo bulshadu ay kugu cabirto oo aad ka shaqto taariikhda dhabtaana taas waa ma aha laakiin waxa adigu ismoodo ma tihid markaad maraad isku fiiriso waxa tahay ma tihid adiga laakiin waxa tahay adiga waxa shacabku iyo bulshadu ay kugu sheegto marka waxaan leenahay mar walba taariikhda ay ku xuseysa haddii aad tahay xildhibaan noqo xildhibaan bulshadiisa dacwad u shaqeeya noqo xildhibaan aan dad u shaqeyn
نقول الليبان أن كحساتن بريد سلوسو دوس لكن كحساتن ما أنت محد قبته بريد أقرم حكا غري أدوك سمحاد ككلام صدق أقول أديك مرك الله درت وش غيس وما أد مثلي سنة سدة عدم وش غيس دت كا دولة دت كا أنا أسدة عدم وش غيس دبوا الوسو دورنا يا الله يانا فيرنا فعل كأكون رميس هدي أنا الوسو دورنا وقت وقت كونا زين إله كلوس دورنا مركو عن لنا وندي قلنا كضيو قاري ميسي دار جيسو وحنا نعوا كضيو قاري ميسي دار جيسو وأنا جو أحمد دي تعدى سمارو دن تي في مربو حنا نعي سمارنا هجرتو هالشقي صوت دن مدر سماريت هن قط جيسي سماريت سيدان جيسو أوكي كضيو شو المديهم حنا لنا هاي وحنا كبرنا قن كل ملين وحنا كبرنا عيت هاي مربو بوحا حد كذا لاعبين تسيدا در سير كرتيد له جيسي نمد له هو نحن موضع قرآن كليرة هذا كبر دعكته إرم ترنتي عجيب كا برمك سواليد وان حليه كرا واللاعبين تبرمك سواليد ميت كم إذا وان هنتي ودني لقول دارن كرو أما اللي كرو وودني سمع الله كدوره الله كويلاشو وانا دي دعده سمال ودني تي في والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وقبض ميتوا علىنا حس الشقي مع ش شريف لبدا ما دحونا إيه هرة هكوا عيونا كسمائك جوا يعني دعن رياض بنتا هم بري أو واحد الله يهد دوفار ما ظاهره دوفار ما ظاهره فضلا هكودس كودين إن الدوفار نقضوا الظاهر سو ما ظاهر ماي ما قاعد أيس كيريل والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.